وسيكا وسارد ورفافين تلقن كي وعيقين تجمهورية الصومالي لان مدن عبد الله محمد ظاهر عكوسي او ورباهين تقاركود كلها اللي عفيس كيسا مقالة دهار جيسا مانشا ايا كوهان بلي قولها قورت تجمهورية الصومالي لان مدى كورنين تهي اسمي ان حكومة ده ومدحوين اكي هاي احمد محمد محمود سيلاي يا قولها وكيلا ده وحان هنبليو جيربوغادين وتريا ودهابا شعب الصومالي لان قارهان قولها قورت ده جمهورية الصومالي لان وقوان كما طبيسا كقاري سواشي تاقنيد كتاقنيد دورشوين بحيانا كاسي كورنا ماتاي قول يدو الله مري طريق شرعي اها يدو وضا تشي يدو وضا حد الله قوغل ديقا يو هايين يدو اسقنعنتو اي نو اهي طريق اي نمري نو markay arin jirtana waa wax iska caadi ah bini aadmiga inuu mid laba iyo koox iyo qaybi ay beeri karto ama ay aragtida aragti ka duwan qabi karto laakiin waxa muhiim ah in inta badan ay isku raacsan tahay dariiqa markaasi mustamacu uu ku wada qancayo heshiiska uu ku yahay beesha caalamka golayaasha qaranka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo daneeyayaasha ama dadka gacanta ka geysta doorashooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood waxaan ku soo dhaweynaynaa inay dariiqan oo ah dariiqa ay dadkayga iyo dalkayga iyo dowladnimadayadu dan mooday nagula shaqeeyaan oo sidaasi aynu ku gaadhno maalinta ay doorashooyinku turxan la'aan ku qabsoomayaan maanta mushkuladda waynu ka gudubnay mushkuladda waxaynu ku dhammaynay dariiqii wada hadalkii aynu ku dhammayn jirnay mushkuladda waxaynu ku dhammaynay dariiqii dastuuriga ahaa ee sharciyu tilmaamayay aynu u diyaar garownay inay doorashooyinku dhacaan waqtigaasi ay golaha guurtidu qabteen golayaasha qarankuna wixii ku dhiman iyo sababaha ay komishanku sheegeen inay doorashooyinku u qabsan waayeen oo dhanna hal la dhammaystiro annaga kulley dhinaca xukuumad ahaan waxaan noo faana wixii nagu xidhnaay oo dhan dhinacayaga inaanu ka dhammaynay mudane cukuse ayaa geesta kale waxa uu fariin adag u diray shacabka somalilan taasi oo ku qotantay inuu ku adkeeyay inay ka digtoonaadaan kana feejignaadaan in cadowga somalilan ay ka faa'iidaystaan munaasibadda 18-ka meeya maalmaha qabanqaabadu ay socoto ay waxyeeleeyeen qarannimada iyo nabadgelyada somalilan xuska 18-ka meeya qiimaha uu inoogu fadhiyo waa wada garanaysaan waxay inagu taagan tahay qiimo aan dib loo qiimeyn karaynin qiimo aan wax gooya jirin bay nagu joogaan waxay naga mas-uuliyad diyaar uma nihin muddo la kordhiyay iyo muddo lama kordhinin inay naga mashquulisan maaha maalmihiiba taagan weliba waxa taagan oo aan ummadda u sheegaya oo aan ugu baaqaya oo aan kor iyo hoosba u leenahay war 18-ka meey cadowgeennu inuu dhabarka inaga toogtaabuu doonaya gaboodiyuu ka dhiganin muddo la soo kordhiyay iyo muddo lama kordhinin iyo qof intaasi madaxu ka yara wareeray ama uu ka wareeri waayey oo qof siyaasi wax u sheegay war cadowgeenni sannadkan waxa uu doonayaa in uu dhirbaaxay nagu dhufto ilaahay haynaga qabto innaguna aynu dadaallo shacabiga soomaalilaad ha soo jeedo nabadgelyadeennaasi iyo ninkaasi aynu is eeganayno aan doonaynin inay 18-ka mee faraxno oo aynu inoo faraxsan subaxaasi u dabaal degno xuska qiimaha inoogu fadhiya ninkaa cadowga ahee farxadda inagala dagaalamaya gaboodiye inaanu noqonin inagoo aan jeclayn weliba oo khaldabayn imika maanta waxaa la yidhaahdaa waa la kordhiyey waxaa loo kordhiyey ku madaxdii la doortay oo ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha wakiilada intaasaa loo kordhiyey intaa iyo inta la shaqaysaa loo kordhiyey marka madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii go-aanka guurtida way ku qanacsan yihiin guddoomiyihii golaha wakiilada ee loo kordhiyeyna wuxuu ku baaqay in lagu mudaaraado kordhinta loo kordhiyey laakiin u malayn maayo inuu xilka ka tegiyo odhanayo aniga hay kordhinina markaa maalintuudha hay kordhinina ayaynu eegaynaa laakiin
كي كردية وأهدنا المطهرات وحصلنا إلى ما